وقلب كاسين وقلب آدو فربضان وعقب عافماد هديت هاي سريره هديت هاي محاكور هداي مروحده بيشن كاكو سريره دلمدا حفلات دم استيركا قلب انتا حنانادا داريالكا هو يدا ايو دلان كيتو لدا علي فارحي قبل كاداد مرين ويسكا كاشدين ها يدا ها NRC خديشة فونديشن ايو اوركا تاكولو ايو وحالقو قبتي حارونتا حنانادا سي وحانا دافوركا مناسبة داني هذا لكاتشير يهي قدوم يها تولا دا علي فارح وكما هاد نقايد دا مايستيركا قلب كاني وحانو تشوقنا حفلة دي ان حانانا دا علي فارح ولا قلبي قلبين تانا واحد اسكاله سيد حا قيبوت باسكا كاشدي ها سيد حيوت باسكا كاشدي انتا كدب عيسكا او مال جلسي وانو هم بليينينا وحانو لين نوسو كلية الله يتكس تشاجسي inta si kadibna waxa hadalka iska daba qaatay xubno kamid ah masuuliyiinta ururka taakulo iyo waliba khadiija foundation anagu waxaan nahay dad iska hadal loo ururka taakulo oo ka hawlgala wadanka Denmark anagoo ogeyn in xanaanadan dhisan tahay qalbkuna ka maqan yahay ayaan u hawlgalay marka DRC oo bixisa taakulooyinka ma aragtay meelaha qabyada ah ayaa hawsha markaan u bandhignay si fiican nola qaadatay oo nagu caawisay inay nala qalabayso xanaanadan marka maasha Allah sanadba horti soo jiitamaysay laakiin maanta waa taa maaragtay gabagabadii aan joogno I'm from Tukulo working with DIC. We want to thank everyone who showed up today to support this project. We've been working for a year and we are finally at the end finish line. And أولا وحن بقولين يا foundation كاتها كله ووحونا أكسن سمي. تدك ما أنت يسوي يمد مالك أي مادين برع على فرح بأوذي يمدين. وحن اللوجو يمد وحوي وحي لو كان إن لو شيء سيدايو إلى شان لاي نمر لوادين لو شيء هدي له هي له marka waxaan idin leeyahay waxa idin yaalle maanta la idin keenayna ilaashada en wixii aad ku darsan karaysaan ku darsada hadii jeer dadku markay idin yimaadaan sidan oo kale isuduwihii goolka xilibaano rag badan baa idin la jooga xudxudashadana badiya insha Allah ta xanaanadeedi kale idin sameeyay dadka loo sameeyay waa dumarkii iyo caruurtii yarayd iyo dadkii deewaweynaa waxba aan qabsan kareen ba ina day imaadaan dadkii meesha joogana ay ilaashadaan dee xanaanadoodii kuna xidnaadaan gabagabadiina waxa hadalka qaatay xildhibaan Xamsi oo ka tirsan golaha deegaanka Daadmareed iyo waliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmareed waxaana yiraahdeen runtii qalabaytan maanta inaynu halkan aynu xafladeeda halkan ku hayno runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa haday tahay Khadiija Foundation DRC iyo ururka Taakulo oo isaguna in badan samafalka ka shaqeeya runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa dadweynaha reer Cali Faarax iyo maamulka reer Cali Faarax ee qalabkan maanta aynu ku wareejinayna waxaan u soo jeedinayaa inay dayactirtaan qalabkaas oo ay ilaaliyaan deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Daadmareed oo ay ka dhisan yihiin runtii xanaanooyin ama MCH noocan ay ka dhisan yihiin ayaa nasiib u helin inay helaan qalabkan oo kale marka qalabkaas inay si wanaagsan uga faa'iideystaan ayaan idin soo jeedinayaa aad iyo aad baa u mahadsan yihiin waxay noo keeneen oo nagu soo kordhiyeen qalab tayadiisu aad ay u fiican tahay oo maxaan ku jiraahday ay dal iyo dabadba ka keeneen runtii waa qalabkaasina waa qalab aad u fara badan oo agab caafimaad hadday tahay sariirihii hadday tahay maxaan ku jiraahday marwaxadihii beeshanka kuwii sariirihii dhalmada aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa kabadhadii iyo marfashkii dawooyinka iyo dawooyin intaba iyo soolaradii iyo talaagadiiba intaba way nala wadaageen runtii mashruuc aad u ballaaran oo aad u qurux badan bilowgiisii dadkii kala shaqeeyay markii hore hawshan la diyaariyay baan ahaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin waqti yar kabacdi hawshii way noo keeneen annagana ka maamul ahaan MCH-kani waa MCH-yadii ay dadka deegaanku inta badan hantiga badan ay geliyeen ee dadkii magaaladan u dhashay ay dhisteen waa wax lagu farxo waa wax lagaga daydo
وحن تولوين ككلاء اللمت كا قبل ككويا لا وحن رنتي عن أشيء إن أي سد على فارح وكل كود ضيدان رنتي دت كي الصيد دت كاسيسكو حرين أما أي وجه لينهين إن لغو شقيه أنا قلنا وأنا كفر حسن هاي وتشعلان إذا رنتي دت كربا إن وحلاق بتو وحنا كل قبنا يا أجب كي دوين كي هوش الله كنا إلى عشان يا ومحمد أندر MMTV شنال إلكترونيكس وهويجا أجب كإلكترونيكا National Electronics waa dooqada dadweynaha.